شبيلي دي رضا شبيلي شبيلي دي رضا دي رضا شيلة شبيلي دي رضا شبيلي شبيلي دي رضا دي رضا kulan waana wanaagsan daawadayaal halkan waa telefishinka shabeelle xaruntiisa dhexe ee magaalada muqdisho waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka deerada shabeelle oo xilliyadan oo kale aad daawataan arrimaha siyaasadda dalka iyo marka mowduuci taagan ayaan ka doodnaa oo aan ka hadalnaa caawa barnaamijkeena waxaan deerada ku saari doonaa doorasho waqtigeeda ku dhacday la wada ogol yahay horaanta sanadda 2028 Febraayo dalka ma ka qabsoomi kartaa shararkii muqdisho uga soconayay mucaaradka murashaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ayaa isa soo taraya baaqyo ayay soo saareen oo dowladda federaalk ay ugu baaqayaan iyo maamul goboleedyada inay dib ugu noqdaan guddiyada doorashada ee la soo saaray weli labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland ayaan soo magacaabin guddiyadii doorashada ee kaga qaybgeli lahaa ama soo xili lahaa xildhibaanada baarlamaanada waa baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya labadiisa aqal maanta waxaa hadlay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani isagoo markaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dib ugu noqonayso tabasho yar jirtana la xalin doono taa waxaa ka duwanayd Axmed Madobe oo shalay hadlay hadallo kulkulul ayuu ku hadlay waxa uu soo adeegsaday hadal ahaa garbahaare oo ka mid ah deegaan doorashada labada deegaan ee loo asteeyay Jubbaland Kismaayo iyo garbahaare in ciidamo maleeshiyaada dowladda ay geysay taasna ay suurtagal ahayn in doorasho lagu qabto haddaba waxaan rabnaa inaan wax soo xoorino falanqeeyayaal siyaasadeed danjire maxamed nuur caalim oo finland jooga iyo bara jaamacadeed falanqeeyay siyaasadeed shawq axmed xayir oo holland jooga ayaa qadka skype-ka si toos ugu jira sida aan wax ku xoorinayno iyo siyaasadda dalka iminka sida ay tahay doorashada 8 Febraayo dalka ka dhacaysa hadii guddiga khilaafka ka taagan yahay ee dowladda ku adkaysato Jubbaland iyo Puntland sida looga maarmi karaa qodobkaas aan rabnaa danjir caalim iyo shawq wadi soo dhaweynaya saaxiibeyaal assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waa maasan tahay shawq waa maqlaysa oo ku maqlayaa waa maasan tahay danjir caalim aan ku bilaabayaa caalim sida hadda ay wax kugu muuqdaan bal inoo waran shirarkii muqdisho ka socday jasiira afar maalin buu shir ka socday murashaxiinta u taagan kursiga madaxtinimo ee dalka dhaliil fara badan bay muujinayaan halka dowladda federaalkana ay eeda iska baryeelayso sida wax kugu muuqdaan danjir caalim ani waxay ugu muuqdaan maadaama doorashooyinka qaaradda Africa oo dhan ba iska dhibaato badan yihiin gaar ahaan geeska Africa Central Africa doorashooyinka oo dhan xilligay soo dhawaadaan carqaladaha bulshada bata khilaafyada siyaasadeed baa bata saxaafadda la isku adeegsadaa social media la isku taas waa sida guud ee doorashooyinka lagu yaqaano qodobka labaad waxa weeye xilliga doorashada hadda dhacday oo ah weji lagu soo diyaariyay hal qod iyo hal qof hal cod iyo hal qof way fashilantay waxaa loo guuray waqti gaaban iyadoo laba shir laga saddex shir laga soo tallaabsaday oo dhuusmareeb ah iyo hal shir oo xamar ah markaan waxaa ii muuqda doorashada sida guud oo khilaafiya wadata Afrika oo dhan iyo waqtiga doorashada oo ilaa hadda madaxdu aanay ogolayn inay waqtigeeda dhaafto taasna waa qasab way dhaafaysaa ilaa lix bilood ilaa sideed bilood iyo ree wasaaraan la magacaabay oo ku jahwareersan direction siyaasadeed u qaadin lahaa intaas ay muuqato waa maasan tahay shawq soo dhow maxaa kuu muuqanaya mudane wallaahi anigana waxaa ii muuqdaniyahu sidoo hadda walaalkay ambassadorka uu sheegay waxyaabahan isqabqabsiga iska caadi waaye oo waqtiga doorasho marka ay soo dhowdahay waaga xasan sheekh waan aragnay in waxa waaye dadka mar walba doonaya in kursiga ay madaxweynaha markaas talada hayo ay ka qaadaan ama ay la tartamaan shirar noocan oo kale inay abaabulaan
waxruntii haddartan degada africa guud ahaan iyo soomaaliya ku cusub ma ahan midda hadda ii muuqataa waxay tahay niyaho khilaafafkan isa soo tarayo oo muddo soo socday oo aad u malaysid runtii in uu xarka goostay sababta waan ognahay bishii sideedaad sagaalaad sanadkan inu ku jirno dhowr shir in dhuusamareeb lagu soo qabtay kadib xamar shirka u dambeeyey lagu heshiiyey oo maamul goboleedyada iyo madaxweynaha gacmaha ay isqabsadeen markaasna runtii la rajeynayo runtii ummadda soomaalidana rajo weyn ay aragtay in waxa waaye waddankii uu jid wanaagsan uu qaaday uu ku socdo xataa waxaa dhacday in jadwalkii doorashooyinka lasoo diyaariyey oo hadda kolley dib u dhac way imanayaan doorashooyinka jaa oredi kuwa hadda u horeeyey oo dadka baarlamaanka soo galay uu jadwalka hadda yaalo uu sheegaya in 11 december ilaa 27 lasoo xulo marka su-aasha meesha taagana waxay tahay golaha midooda musharaxiinta pressureka ama cadaadiska ay dowladda ku hayaan haddii ay wax ka bedeli karto runtii fikirka dowladda ay aaminsan tahay ee ku aadan doorashooyinkan taasna runtii waa mid jawaabteeda qof sheegi kara maantay kole aniga ay adag tahay runtii in jawaab adag loo helo waa mahadsan tahay shawqi waqtiga barnaamijka kooban waa soo koobeena danjira caalim waxaan rabaa guddigan weeye waxa khilaaf ka dhaliyey oo murashixiinta hadda dhaliisha ugu weyn ay qabaan waxay leeyihiin waa in la kala diraa guddigan guddi loo dhan yahay oo dowladda hal dhinac aysan ka wadan loo wada siman yahay maamulada iyo dadka siyaasadda doonaya inay ka qayb qaataan ay kasoo wada muuqanayaan dowladda arrintaas uma muuqanayso mid ka jawaabaysa oo guddigii waxaa u soconaya tababar baa u soconaya haddii arrintan sidaan loo kala taagnaado maxaa dhalanaya danjir caalim waxaa dhalanaya waxa a idaacadaha ka maqashid haddana say dadka daawanaya ii fahmaan social mediaha ee fake newska iyo kelmadaha laysku gaalaynayo iyo qof walba oo title sheeganaya iyo madaxdii qaranka oo noqotay xisbi siyaasi ah madaxweynihii waddanka loo dhaariyey oo la rabay isagu inuu ahaado qofka dastuuriga ah ee waxyaalaha mugdiga ah hadday laba madaxweyne oo hore ayaa musharax ah isagu ma cadda inuu musharax yahay ree wasaare cusub baa la magacaabay oo xukuumaddu mandate-ka leedahay guddoomiye aqalka sare ayaa cabanaya waxyaalahaasoo dhan waxaa la rabaa in si dastuuri ah oo sharaf ah in laysku qanciyo oo face to face ah hadda dad aan iyagaba ahayn iyo dad kaloo mas-uuliyiina oo ka mid yahay duqa magaaladu waxa weeye way ku dhexdhaceen wixii waxaan loo baahnayn baa la magacaabay qabaailaha la magacaabay shaksiyaa la magacaabay marka hadda waxa fiican in madaxweynuhu uu kusoo noqdo xilaha sharafta miiska wadahadallada oo uu madaxda u yeero raggan waa ree wasaarihiisii hore waa xasan cali khayr waa musharax shariif sheekha waa musharax waa dadku yaqaanay iyo inuu qaboojiyo deegaan ahaan meeshu ka soo jeedo oo gada ah oo fariintay soo dirayso oo ah inay mataqa in la qaboojiyaa fiican banaanbaxyada xamar loo soo dirayo oo loo arko in wiilkooda la qabyaaladeynayo waa ku fahmay aadaa kuu fahmay macalin shawqi arrintan markaad fiiriso labadan maamul ee puntland iyo jubbaland ilaa hadda guddigaan soo magacaabin ee shalay maanta kala hadlay haddii ilaa hadda guddiga aysan soo dhisin waqtigii 27-ka decemberna la rabo xildhibaanada hadda joogo kuwa bedela in la helo arrintaas seel isku waafajinaya shawqiyo walaahi walaalo horta waa adkaanaysaa taas sababto aniga horta saddex shay ayaan u kala dhigi lahaa problemka weyn ama dhibaatada weyn oo meesha hadda taalo midda koowaad oo ah qolada maamuleysa doorashada iyo nidaamka iyo habraaca ee doorashada ay u dhacayaan waa mid waxyaabaha laga yeelayo kuraasta xubnaha gobollada waqooyi ee somaliland taasna waa runtii arrin meesha taagan oo dhibaatadeeda iyo miisaankeeda runtii wadato midda saddexaadna waxa waaye middan ciidamadan ama dhibaatada ka taagan gobolka gedo oo runtii waxa waaye aada mootid dowladda iyo maamulka jubbaland labadaba ay madaxa isdarayaan runtii aanan soo saaraynin runtii qolo ku guulaysanaysa labadaba ma soo saarayso runtii way caddahay arrintaas waan aragnay axmed madoobe inuu uu hadlay cabasho ayuu soo muujiyey iyo runtii waxa waa inuu ishor istaagayo
in doorasho ay dhacdo laba magaalo ayaa lagu heshiiyey in doorashada ay ka dhacdo Kismaayo iyo Garbahaari. Marka waa ognahay labadaba waxa waaye laba maamul, hal maamul gacanta uguma jiro. Marka taasna runtii waxay u baahan tahay xagal siyaasadeed. Siyaasadda Sembre lagu sheegayo waa in runtii la wada fadhiistaa, dadku ay wada hadlaan, sababto ah waxa ugu muhiimsan waxay tahay ummadda Soomaalida muddo 30 sano ah ayay dhibaato kusoo jirtay. Maanta adduunka uu maraaya runtii 2020 uma malaynaya runtii waxa waaye in ay ummadda dhibaato inay usii adkeysan karto. Marka waxaa wanaagsan in la isku turo. Kole maanta madaxweyne farmaajo ayaa meeshii madaxweyne ee ummaddii Soomaalida oo dhan u ah. Soomaalida waxay hore u tiri madaxa meel la salaaxo oo micnaha ka sareysa ma jirto. Marka waxaan aniga kale ugu baaqi lahaa in miiska wadahadalka uu ugu yeero. Waa umahadsan tahay, aad umahadsan tahay. Danjida caalim dhanka kale waa yahay Soomaaliland. Aan ka eegno Cabdi Xaashi Guddoonka Aqalka Sare, guddi uu kasoo horjeestay, guddi kale uu magacaabay, inkastoo hadda ay sheegayeen warar qaar dhowaan soo baxaya in qaarkood ay iscasileen. Guddoomiyaha Aqalka Sare iyo wasiirkii hore ee warfaafinta Maxamed Cabdixari Maareeye ninkii la yiraahdo iyo siyaasiyiin kale oo kasoo horjeeday guddigan dowladda ee magacaawday waxay ka qayb galeen kulankii murashaxiinta ee Hotel Jazeera ee Muqdisho ka soconayeen. Waxay u muuqanaysaa guddigaas inaysan raalli ka ahayn dowladda federaalka oo su'aalo laga weydiiyeyna arrintaas waxay ku baaqday ama ay ka dhawaajisay in raalli laga wada yahay wadatashi ay ku yimaadeen. Sidaa darteed Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, uu soo magacaabay. Sidee isku qabasiinaa labadaas eray, Danjiri Caalim? Waxa weeye guddoomiyaha Aqalka Sare iyo beesha dareed ee gobollada waqooyi waddanka muddaay joogeen, waxana waa wax la xallin karo haddii laba in la xalliyo. Waxaad moodaa Mahdi Guuleed inuu saxaafadda u adeegsaday inuu shaambadeeyo Cabdi Xaashi uu ka dhigo nin waxboobaya. Waxaad moodaa waxyaalo badan oo loo baahnaa in la is ixtiraamo oo ree wasaare ku-xigeen iyo guddoomiye aqal sare. Marka anigu waxay ila muuqataa waxaan dhan waxay ku fiican yihiin in dad aqli u saaxiib ah, waxa doorasha loo socdaa khilaaf baa imanaya, la garan maayo shacabka iskale go'aanka xildhibaano lasoo doorana iskale, waa ilaah baa u qofka soo bixi doona. Waxaa la rabaa markaa dadka muwaadiniinta inaan niyadda laga jabin oo negatif iyo warar laga naxaya aan la keenin. Marka waxa weeye inay idaacadda isku mariyaan laba nin oo isku siyaasad ah oo midnimada u jooga waddanka, Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi. Marka madaxweyne Farmaajo inuu ka shaqeeyo ahayd, madaxweyne Farmaajo hadduu ka shaqeeyo inuu kala diro, inuu sameeyo wax walba, inaanu isku keenin, inaanu dhexdooda isku, isagaa dastuuri ah, isagaa la maqlaya. Problemka la jira waxa weeye suurtagal maaha in la yiraahdo iga raalli ahaada, suurtagal maaha in la yiraahdo tababarihii waa aniga, arbitri waa aniga, cayaartoodu waa aniga, kuwa koobka qaadanaya waa aniga, guddigana waa aniga. Marka wixii Hirshabeelle ka dhacay sas bay keenen, dhulgariir bay keenen. Wixii Koonfur Galbeed ka dhacay dhulgariir bay keenen. Waxa Jubbaland ugu kala jabay dhulgariir bay keenen. Waxa Galmudug ka dhacay dhulgariir bay keenen. Madaxdu aan la aqoonba la sii sheegay hebel madaxweyne, hebel xildhibaan, hebel guddoomiye baarlamaan. Marka waxaasi madaxdu waa inay u muuqataa. Waayahay. Waa mahadsan tahay Shawqi. Waxaa ka mid ahayd jaaliyadda Soomaaliyeed ee wasaaraha qadka fogaan aragga marka uu kula kulmay. Ma ku muuqanaysay in ifafaalo wadahadal dowladda ay ku doonayso in mucaaradkan ay la furto, dhaliisha ay qabaanna marka ay xaliso? Caliyo walaalow, shalay, waxaan ka qayb galay shirka qurbijoogta Soomaalida oo aalada Zoomka lagu qabanayay oo meeshaas ra-iisul wasaare Rooble uu furay barnaamijka. Ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay in waddanka doorasho ay ka dhacayso, waqtigeedana ay ku dhacayso, taas kolley, laakiin qaabka ay u dhacayso iyo jidkii loo mari lahaa iyo khilaafkan hadda taagan siiba arrinta ku aadan golaha midooda musharaxiinta oo runtii cadaadis adag ku saaraya dowladda in waxa waaye tallaabooyinka horey u qaatay inay wax ka bedelaan, taas arrintaas muusan ka hadlin faahfaahinna runtii nagama siinin, mana ka warbixina runtii. Laakiin waxa uu ku adkaystay in waxa waaye ay doorashooyin ay dhacayaan, waqtigoodana ay ku dhacayaan. Hadallada mucaaradka kasoo yeeraya ee culculus ma u bandhigteen inay habboonaan lahayd dowladda inay dhagaha u dhigto oo ay meelayso, ay soo dhaweyso, miiska wadahadalka la fadhiisato? May, runtii taas lagama wada hadlin arrintaas. Hadal kale intaas ma sii gaarin runtii. Waa maadsan tahay Danjiri Caalim. Amniga dalka marka aad hadda fiiriso,
qaraxyaa dhacaya shabaab weli waxay geysanayaan weeraradii habeen hore ugu dambeysay jallaad dafiino 8 dhalinyaro ah oo aqoonyahanada dalka u soo bixiyay baa halkaa ku geeriyootay iyadoo dalka nooca uu yahay weli dagaaladii ay soconayaan ma u malaynaysaa 8 Febraayo doorashada sida hadda lagu madalsan yahay inay qabsoomayso amniga marka la yiraahdo isbeddelka amniga kor waa inay dadku si ay fahmaan waxa doorasho ma qabsamayso lixdanka cishee dhiman iyo maalmaha ma qabsamayso macquulna maaha waxaana macquul ku yahay waxaan beelba loo dooranayaa 100 qofaa dooranaya ciidamadii Mareykanka ee darab ayaa waddanka ka baxaya oo saldhig weyn baa Soomaaliya ka baxaya khilaafka siyaasadeed waxaan soo xasuustaa xilligii madaxda hoggaamiye kooxeedyada iyo maxkamadaha kelmadahan aad moodid sida dad waaran oo mukhaadaraad isticmaalo kale idaacadaha la isku marinayo oo la dhahayo hebel ha la dilo madaxda ha la dilo waxa weeye waddankii oo dhan waxa la kala garanaya wariyaha dilkan muxuu yahay dilkan ugu al-shabaab baan ku naqaanay murtid al-shabaab baan ku naqaanay madaxdii waaweyneed ee dastuuriga ama wada hadlayaan ma wada kulmayaan marka waxaasoo dhan adduunkii covid 19 ba dhaqaalihii baabacshay ee beesha caalamku way daalan tahay geeska africa waddanka ugu dadka badnaa 100 milyan ethoobiya kala daadatay marka waxaasoo dhan uga doorasho xilligeedu ku dhici mayso waxa ugu muhiimsan oo saxaafadda u mari karna dadkeena soomaaliya ka falaqo waxa weeye madaxweynaha sharafta leh waa inuu saddex wax sameeyaa soomaaliya waa 4.5 dastuur ma laha ciidan ma laha xuduud ma laha midnimo ma laha dhaqaale ma laha waa inuu ixtiraamaa boorsuu watay xisbigii tayu ku yimid qofna ma caayin qofna ma aflagaadeen kursiga sharaf baa lagu wareejiyey waa inuu inta ummadda u sameeya haddii kale waxay noqonaysaa inay dadka soomaaliyeed ay dagaalamaan maxaa dhacay hubkadhiis waddanka lagama sameen waddanka ka amnigiisu bangee caalam daliisha hadda madaxweynahaad u jeedinaysa kuu muuqanaysa maxay tahay hadduu yiri 8 Febraayo maalin laguma daray doorashadii dhacaysa guddiga khilaafaadka maamul goboleedyada guddiga doorashada maamul goboleedyada soo xulana saddex xubin oo khilaafaadka dowladda federaalka ku daraysa haddii Puntland iyo Jubaland iyagii laga waa inay guddigii soo magacaabaan xaq Soomaaliya dowladda federaalka inay tababar u furto shaqadii bilaabo December dhamaadkeedina xildhibaano la helo dhaliisha hadda madaxweynaha u jeedinaysa danjir caalam xagee kaaga muuqanaysaa meesha daliil maaha November baa aqalka saa la dooranay aqalka saa meel la doorto November waa talaba dooran jadwalka wuu isbedelay waxaan ka hadlaynaa waa cabir xisaabeed waxaan ka hadlaynaa maaha waxaan iska alifinayna maaha November jadwalkii doorashada ee lagu heshiiyey wuu burburay waa in jadwal cusub la sameeyaa waa in madaxda xisbiyada qaran madaxweynuhu la kulmaa waa in dib u heshiisiin la sameeyaa oo ah bal maxaa xal ah madaxweynuhu wuxuu u baahan yahay space uu ku degenaado haddaan degenaansho siyaasadeed la keenin waddanka doorasho ka dhici karmayso waa maasan tahay shawqi si kooban waxaan rabaa hadalladan kulkulul ee la adeegsanayo gaar ahaan dadkan mucaaradka ay murashaxiinta ay adeegsanayaan aadka u kulkulul marka aad fiiriso kugula muuqanaya inay ku hanjabayaan dalka dib inuu u noqonayo waa laga haboonaa hadalladaas hadallo ka duwan oo aqoon ku dhisan oo dalka dhisaya oo horumarka dalka tarjumaya in la adeegsaday ahayd misleedahay shawqi waa sax taas aniga kale waxaan ku darayaa in waddankan Soomaaliya uu ka weyn yahay shakhsiyaad madaxweyne Farmaajo waa uu yimid kursiga 4 sano ka hor hadduu ilaahay u sii calfo 4 sano kale uu sii joogay haddii kaleetana qof un baa bedelaya runtii qofku markaas ilaahay u soo qoray aa meesha imaanayo marka muhiimadda waxay tahay hor dadka meeshan golahan midooda musharaxiinta ah qaar madaxweynayaal way soo mareen ra-iisul wasaarihii hore ku jiro madaxweyne Farmaajo meeshu fadhiya asagana oo wuxuu doonayaa in kursigiisa uu sii xajisto marka waxa meesha horta aynu ku hadleen horta ummadda Soomaalida loo baahan yahay in ay fahmaan waa horta shakhsiyaad shakhsiyaad waa runtii shakhsiyaadka meesha taagan kole aniga waxaan ugu baaqi lahaa in waxa waaye ummaddan loo turo waddankan waa uu ka weyn yahay qof shaqsi ah waa in xaaladda waddanka ku hareereysan in la fiiriyaa muhiim ah haddii ay noqon lahayd dhanka ammaanka haddii ay noqon lahayd dhanka caafimaadka oo covid 19 haddeertan uu sii laba jibaarmaya caalamka oo idil oo aad u malaysad runtii qof mas-uul oo ka hadlayo aanan jirin ba runtii waxaa kaloo muhiima runtii in hogaamiyaasha maanta jooga sidoo kale in ay geopoliticska hall of africa ama geeska africa ka jira inay fahmaan suu walaalka caalamiin u sheegay ethoobiya waa aragta waxa waaye dhibaatada taagan waa waxaan ka hadlaynaa 100 milyan iyo plus ayaa laga hadlaa runtii tiro marka ay noqoto marka annagii soomaalidii maanta waxaan taaganahay waqtigii la midoobi lahaa waqtigii waxa waaye dadkan hoteelada ku shirayo
mucaaradka ah iyo madaxweynaha ay wada fadhiisan lahaayeen iyaga ayay talada ka soo go'daa shacabka soomaalidana iyaga ayay sugayaan runtii looma baahno waxyaabahan fake newska ama alternative factska la yidhaahdo oo xataa maraykanka qalalaase weyn xagga doorashadii maraykanku aad la ogyahay runtii waxa waaye heerka dimuqraasiyada iyotaagan yihin waxa waaye siduu u gelgelay anagana waxa waaye noomadahaya runtii aad baad umaadsantahay shaukh axmed xayir dadka social media waxa waaye ay ku wadaan waaye ugu dambeyntii waxaan rabaa danjira caalim sida hadda aad sheegayso jadwalkii doorashada waxbaa iska bedelay oo november aqalkii saray ahayd sida muuqanaysa hadda guddiyadii waxbaa kala dhiman mucaaradka dhaliisha ugu weyn ay qabi jireen waxay ahayd haddii aan dib isku xusuusina danjir caalim in madaxweyne farmaajo iyo tiimka madaxtooyada ka shaqeeya ay doonayaan in waqti la kororsado waqti kororsi ay doonayaan sidaa darteed ma muuqanaysa hadda waddo ay ku aqbali karaan in doorashadii 8 February ay dib kaga dhacayso wixii dhacay way dhaceen adduunyada qoraalku doodan ku bilownay doorashooyinka oo dhan hadda maraykanka artay keliga xilwareed jinti baa lagu doodayaa doorasho waa doorasho doorasho waa ninjeclaysi saxaafadda la isku adeegsaday waa la iska been sheegay madaxweyne farmaajo wax badan buu isku dayey doorashooyinka hirshabeelu boobay tii galmudug buu boobay tii hadda wuxuu boobayaa waa meesha waa xeelad waa tactic wixii lama qarin karo saxaafaddiina xorta way ogtihiin investigation a sameyn kartiin ujeeddadu waxay tahay dagaal xal ma aha in madaxda musharaxiinta la caayo in murtidiin lagu magacaabo in dad xamaasad leh oo wasiiradda wasiirkii warfaafinta ee wasaare ku-xigeenkii guddoomiyihii gobolka inay madaxdii shalay qaranka ay caayaan taas dastuuri maaha waa inaad saxaafadda xortana arrimihii ka dhacay ruwanda dad siyaasiyiin haddii dadkan lalaya ka war dadka saxaafadda xorta waa inay ummadda la kicin ummadda in la kiciyana waa dembi marka xeeladda doorasho way soconaysaa waaya danjire maxamed nuur caalim iyo shawqi axmed xayiir oo falanqayaal siyaasadeed oo aada ugu dhundulela siyaasadda dalka aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal waaya aad bay u mahadsan yihiin martida barnaamijka caawa dirada shabeelle ee holland iyo finland ku kala sugnaa waxay la falanqaynayeen doorashada la filayo 8 February dalka inay ka dhacday ee culaysyada markaa ku hareereysan ee markaa imaan kara iyadoo guddiga doorashada la magacaabay puntland iyo jubbaland ay weli markaa dhaliisha ay soo jeedinayaan axmed badoobo shalay hadlay uu sheegay garbahaaray ciidan maleeshiyada dowladda inay geysay sida hadalka isaga uu u dhigay iyadoo laga saarinayo culustahay doorasho markaa inay ka dhacdo murashaxiintii shirarkoodii muqdisho ugu soconayay maanta ugu dambeysay hotel jaziira ee magaalada muqdisho ayay ku shirayeen inkastoo weli aan saxaafadda loo soo bandhigin waxyaalaha ay ku shireen waanwaan ayaa leeyahay ha laysugu yimaado oo dowladda federaalka waxaa looga baaqayaa in guddigan dib ay uga noqoto si doorasho wadar ogola dalka marka ay kaga dhacdo iyadoo markaa marar fara badanna ku celisay in guddigan ay soo magacaabeen maamul goboleedyada dowladda federaalkana ay shashanqo kulahayn loo dhan yahay cadaaladna ay yihiin dalkana doorasho ay ka dhacayso mucaaradka hadalkoodana dhegjalaq aan loo siinin halkay ku dambeysaan arki doonaa cusmaan cadi maxamed yar ayaa barnaamijka soo saaristiisa qayb ka ahaa cali cumar baan ahay ee nabad iyo warsan daawadaya Sonio